السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا ku xidhan channelkayga Handmade with Asma kusoo dhawaada channelkayga haddii aad tahay qof daneynaya barashada farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga kusoo biirtid adigoo like saaraya videogan subscribe-na dhahaya channelkayga sidoo kale shidanaya gambaleelka si uu kuusoo gaadho video kasta markaan soo geliyo insha Allah channelkayga Handmade with Asma waxa weeyaan channel ku hawlan insha Allah barashada farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan hadda imikana aan wadno barashada farsamada crochet-ga maanta waxaan kusoo bandhigayaa insha Allah tuuliinkii afraad ee loo isticmaalo farsamadan oo ay ka horeysay tuuliinka silsilada iyo tuuliinka buuxbuuxinta iyo tuuliinkii u dambeeyay oo ahaa tuuliinka siibashada amba qursatul munzaliqa maanta waxaan ka hadlaynaa tuuliin aad u muhiim ah oo la dhaho af carabi waxa lagu dhahaa qursatu nisf camuud soomaali ahaan haddaan isku dayo inaan u turjumo waxay noqonaysaa tuuliinka half tiirka oo kale waayo waxa weeyaan camuudku tiirka oo kale la dhahaa wixii taagan marka waxay noqonaysaa half tiirka oo kale waxa lagu bixiyay waxaad ka garanaysaa sida uu eeg tahay insha Allah sidoo kale waxaa jira weynan ugu xigi doonaan tiirka halka tiir labada tiir saddexda tiir saas oo kale qursadan ama tuuliinkan isaga laftarkiisa maaha tuuliin lagu bilaabo waa tuuliin aad shaqadaada ku dulisaysid macnihi maxay tahay marka ugu horeysa yani waxaad sameynaysaa amba silsilad tiro mucayan oo silsilada ah amba goobo mid baad ku bilaabaysaa laakiin shaqada kuma bilaabaysa isaga markiiba marka haddii aan bilowno waxaan sameynaynaa guntiimadii ugu horeysay sidoo kale waxaan kor u kacaynaa insha Allah ilaa 10 stitch amba 10 silsiladood 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 waxaan sameeyay ilaa 15 ilaa 20 silsiladood markaan sameynayno qursada nisf camuudka amba half tiirka waxaan sameynaynaa xarigan horta kusoo laabaynaa irbada kadib waxaan ka tegaynaa silsilada koobaad waan ka boodaynaa silsilada labaadna waan ka boodaynaa ta saddexaad baan gelaynaa marka adigoo hubinaya in xarigii aad soo laabtay bad waxaad ka boodaysaa tan koobaad waad ka boodaysaa tan labaad waad ka boodaysaa tan saddexaad ayaad gelaysaa then waxaad sameynaysaa markaad gelaysid waxaad gelaysaa labada dacal ee silsiladu leedahay dacalkan iyo dacalkan dhexdooda then waad soo jiidaysaa xariga labadii dacal baad kasoo dhex saaraysaa waxa kuu sameysmatay 3 goobo ayay ku jirtaa irbadii goobadan koobaad waxay ahayd tii ugu horeysay ay ku jirtay markastaba markaad silsilad sameysid irbada ku dhex jirta goobadan labaadna waxa weeyaan xarigii markii ugu horeysay soo laabnay goobadan labaadna waxa saddexaadna waxa weeyaan xarigii markaan silsilada dhex galnay aan soo jiidnay marka waxaan sameynaynaa saddexdan baan ka baxaynaa laakiin intaananu ka bixin waxaan sameynaynaa xarigan dib u soo laabaynaa waxaan kasoo saaraynaa ta koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad marka u fiirso halkan waxa weeyaan labadii silsiladood way muuqataa tan iyo tan waxa weeyaan labadii aan ka boodnay oo waxa weeyaan irtifaaca amba waxay siinaysaa yani istaaga ayay siinaysaa tiirka tan waxa weeyaan half tiirkii ugu horeeyay kaas hadaa arkaysid aan labadeeda farooda bidixda ku hayo waa half tiirkii ugu horeeyay aan shaqeynay dabcan hadda inkama muuqanayo laakiin markaad kor u kacdid ama shaqada kor u sii wadid ayuu muuqanaya waxaad sameynaysaa haddana dib baad u laabaysaa markaad sameynaysid tiirka labaad dib baad ugu soo laabaysaa irbada dunta kadib waxaad gelaysaa silsilada ku xigta tii markii hore aad gashay labadeeda dacal baa dhexda ka gelaysaa sida idiin muuqata then waxaad soo jiidaysaa xariga markaad soo jiidid waa laazim inay kuu samaysmato 3 wareegay kuugu samaysmaan irbada wareega koobaad waxa weeyaan wareega markastaba ku yaala irbada wareega labaad waxa weeyaan wareegii ugu horeeyay ama duntii ugu horeysay aad ku soo laabtay intaanad dhex gelin silsilada wareegan labaadna waxa weeyaan duntii markaad silsilada dhex gashaad soo jiiday saddexdan ba adigoo ka baxay ayaad waxaad sameynaysaa marka koobaad
waxaad soo jiidaysaa xadhiga kadib saddexdoodaba saasaad uga soo dhex saaraysaa. saa waxaa kugu sameysmay haaftiirkii labaad. marka waxaad sameynaysaa haddana saasaad ku wadaysaa adigoo dunta marka hore kusoo laabay dhex gelaya ta ku xigta waad soo qabanaysaa 3 baa kuu sameysmay 3daba waad ka dhex saaraysaa den waad laabaysaa waad dhex gelaysaa haddana dib baad ugu soo laabaysaa 3 baa kuugu sameysmay irbadii 3daba waad ka dhex saaraysaa. sidaas ayaad ugu wadaysaa ilaa safku markuu dhammaado. waad ku soo laabaysaa waxaad dhex gelaysaa silsilada ku xigta den waad soo jiidaysaa xadhiga kadibna waxaad ka wada saaraysaa dunta adigoo soo jiidayaad markale ka wada dhex saaraysaa 3daba. xogaa wuu soo yar muuqanaya hadda laakiin markan hal saf oo kale ku dul sameyno insha Allah xoog buu soo muuqanaya. haddii aan sii wadno marka koowaad waad dunta kusoo laabaysaa irbada kadib waxaad gelaysaa silsilada ku xigta tii markii ugu dambeysay aad gashay kadib xadhiga ayaad kusoo laabaysaa waad kasoo dhex saaraysaa cafwan waad kasoo dhex saaraysaa 3 baa kuu sameysmaya kadib markaad kusoo wareejisid haddana xadhigii ayaad waxaad sameynaysaa cafwan 3diiba waad kasoo dhex saaraysaa. saasaad ku wadaysaa adigoo markastaba aan ilaaweynin inaad marka ugu horeysa xadhiga kusoo laabtid dunta. intaasuuna kaga duwan yahay gursadihii hore waad kasoo saaraysaa 3daba wuxuu kaga duwan yahay inaad marka ugu horeysa aad ku laabaysid. gursada xashwiga laguma sameyn jirin gursada silsiladana laguma sameyn jirin laakiin insha Allah gursadaha kale tiirarka intaba waad soo wada jiidaysaa kaliya waxay ku kala duwanaanayaan inta jeer ee aad soo dunta ku soo laabaysid irbada. marka haddii aad saas ku sii wadid wuu ku soo muuqanayaa shaqada xogaa waxaad moodaa inay soo yar muuqatay say tahay labadan geeska xigaa ee labadan silsiladood waxa weeyaan labadii silsiladood ee aan markii hore kor u kacnay waxaad kor ugu kacaysaa waxa weeyaan si ay shaqadu isu leekaato waayo tiirka dheerarkiisa ayay isla simayaan yacni shaqada halkeeda hore iyo inteedan dhexe ay isla simayaan because tiirku waa dhowr jeer soo qabatay marka kor buu usii kacaya marka isaga laba ayaa kor loo kacaa marka ugu horeysa amba looma kaco waad ka boodaysaa yacni labada irbadu halkay ku jirto goobada ay ku jirto labada silsiladood ee ku xiga waad ka boodaysaa oo ta saddexaad baad gelaysaa. marka haddii aan sii wadno marka ugu horeysa waad soo laabaysaa kadib waxaad gelaysaa silsilada ku xigta kadib marka 3 ay kuu soo noqdaan goobo 3da goobaba intaad soo laabtid dunta ayaad haddana ka baxaysaa. saasaad usii wadaysaa adigoo markastaba aan ilaaweynin inaad dunta kusoo laabtid. saasaan safka ku dhameynayna cafwan. stitchkii u dambeeyay amba silsiladii u dambeysay baan maraynaa waanaad kasoo wada dhex saaraysaa. safku saasuu kugu dhammaanayaa saasaana u ekaanaysaa shaqadaadu. marka aad doonaysid inaad kor usii kacdid oo shaqadaada kor usii wadatid gursada xashwiga waxaan sameyn jirnay hal irtifaac baad sameynaysay laakiin halkan mid kalaad ku daraysaa 2 ayaad kor u kacaysaa labadii aan markii hore dhinacan ka tagnay ee 1 iyo 2 ahayd baad halkana kaga sii daraysaa ood kor u kacaysaa kadib shaqadaadu baad saas usii laabaysaa يعني لبن baad u kacaysaa shaqadaada ma dhinac kala wareejinaysaa sidii aan isku ogeyn marka gursada xashwiga amba gursada munzaliqada. kadib waxaad sameynaysaa waad ku laabaysaa 2 waxaad sameynaysaa waxaad dhex gelaysaa silsilada koobaad allahumma salli ala sayyidina maxamed silsilada koobaad labada dhinac ay ka koobantay ayaad halka hoose ka gelaysaa kadib waad soo jiidaysaa xadhigii cafwan waxaa kugu jira 3 goobo kadib waxaad sameynaysaa 3da goobaba waad ka saaraysaa. sidaa waxaa kuu sameysmay marka laga yimaado labadan waxaa kuu sameysmay camuudkii ugu horeeyay then waxaad sameynaysaa waad kusoo laabaysaa ta ku xigtaad hoosta ka gelaysaa waad soo jiidaysaa dunta 3 baa kuu sameysmay
saddexdaba waad kasoo dhex saaraysaa. saasaad ku wadaysaa safkana adigoo markastaba hubsanaya inaad soo jiiday inaad marka ugu horeysa aanad ilaawin dunta lagu laabayo irbadda. sidoo kale aan ilaaweynin dhinacyada markaad gaadhid amba shaqada dhameysid aad dhinaca kala wareegaysid inaad laba maxaa la dhahaye qursadood oo irtifaac ah oo shaqada kor kugu qaadaya aad allahuma salli calaa sayidina maxamed aad ku bilowdid. marka haddii aan ku xigta galno markasta waxaad iska ilaalisaa inaad geshid dun aad gashay hadda ka hor amaan goobo hadda imika waan geli gaadhay. waxaad ku garanaysaa marka aad silsilad ama stitch aad halkii aad gashay ama aad ku shaqaysay saasoo kale xoog u kala baxaysaa, yacni halkan duleelkaasi isma laha, way kala weyn yihiin. marka waxaad sameynaysaa waad iska ilaalinaysaa markaas inaad laba meelood hal mar ku noqotid iyo inaad meel dhaaftidba. haddii aad dareentid inaad meel ku noqoto inta hore, yani isku day inaad markastaba ku noqotid, hadhow toole wuxuu khasbanaanaysaa inaad ku noqotid sababtoo ah shaqadu maba kuu hagaagayso haddii aanay tiradu markii hore iga baxay haddii aanay tirada stitchesku aanay islahayn ma kuu hagaagayso shaqadu, waxbaa ka khaldanaanaya. marka markastaba inaad tiradeeda baratay horta khasab bay kugu tahay iyo inaad la socotaa qaabka aad ama meesha aad gelaysid inay saxdii tahay oo aanad waxba ka tegin amba aanad meelnaba laba jeer ku noqon. marka hadda imka sidii baan u wadnaa, 3 ayaa kugu jira, waad soo laabaysaa, 3 baad ka saaraysaa, waad ku laabaysaa, waxaad gelaysaa silsilada cusub hoosteeda adoo hubsanaya in labada dacalba irbadda kor ka mareen 1 2 3 then 3daba waad ka dhex saaraysaa, waad soo laabaysaa, waxaad gelaysaa silsilada cusub halkeeda hoose 3 baa kuu samaysmay, 3daba waad kasoo dhex saaraysaa. waxaa kuu hadhay tan oo u dambeysay, waad soo laabaysaa, waad dhex gelaysaa, waad soo jiidaysaa, 3 baa kuu samaysmay, then 3daasna waad kasoo wada dhex saaraysaa. kadib saf cusub baa kuu bilaabmaya maadaama waad dhamaysay. waxaad sameynaysaa 2 silsiladood baad kor u kacaysaa, kadib shaqadaada halka kala urugaysaa, sideedii baanad u wadaysaa. maanta saas waxay nagu soo dhamaatay insha allah gursad anisfu camuud amaba tuliinka haaftiirka ah. haddii alla idmo tuliinka ku xiga insha allah wuxuu noqonayaa tuliinka halka tiir, haddii alla idmo insha allahu tacaala videogiisana dhawaan baan soo gelin doonaa. waxaan rajeynayaa videogan inaydun aada u fahanteen una fududaa. haddii aad wax su-aalaha haysaan waxaad iigu soo dhigi kartaan commentiga, sidoo kale waxaa igala soo xiriiri kartaan halkan ku leeyahay yani xisaabaadkan ku leeyahay baraha bulshada oo handmade with asma ama facebookkayga oo marwa asma ah insha allah. intaba linkigooda halka hoosaan soo dhigi doonaa. inta aan videoga kale soo gelin insha allah waxaan idinkaga tegayaa khayr barwaaqo. aad iyo aad baan idin salaamay. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.